maamulka Soomaaliland waxay lahaayeen laba ciidan hal la kala raro annana waxaanu ku lahayn laba ciidan meesha ma joogaan dadkii magaalada iyo ciidanka ku soo duulay baa meesha isku dilayeen ciidanka soo duulay hal la raro annagu sidaa sheegayso fahiimo quuce iyo raxmaya magaaladooda kama rari karo iyaga iyo wiilal iyo gabdho la mid ah yaa meesha ka dagaalamaya talabaad fikir khaldan baa Soomaalidu ay haysaa anigu waxaan garaad u ahay dadka degan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Doolo waxaa mas'uuliyad iga saaran tahay nabadgelyadooda caafimaadkooda horumarkooda deegaankooda inaan u ilaaliyo haddii aan ku waayo nabadgelyo inaan u ilaaliyo waxaan u samaynayaa wax kasta oo ay necessary u tahay inay noloshoodu u badbaado deegaankoodu u badbaado sharaftoodu u badbaado mas'uuliyaddu anay iga saaran tahay kagamana gaban karo garaad baan ahayo waa laydinku soo duulay waxa weeye hadday timaado anigay tahay hadday igu khasabto inaan qoriga qaato oo safka galo iska daa inaan ku amro inay magaaladooda difaacaan diyaar baan u ahay inaan galo ilaahay hadduu kuree Soomaalina waxaa leeyahay war Soomaali ajaanib uma warramayno European Parliamentina kama warramayno lamana kala saari karaan Soomaalida idinkaa yaqaana waadna taqaanaan sidaan u kala degan lahay waadna taqaanaan beela inaanu nahay waadna taqaanaan inaanu dhulka kala leenahay arrintan ha ka aamusina haddaanu khaldan nahay oo aad leedihiin raashi xisxaaq siiya dhulkiina xaq bay u yeesheen oo xasuuqan ay sheegayaan baanu u siinaynaa ama Ingiriis baa idiin siiyeen noo sheega haddii kalena waana mahadinaynaa intii ka hadashay tiri warday waa waalantiin raashi xisxaaqo ama Soomaaliland haddii kalena ha laga hadlo oo arrintani intay riiq dheeraan lahayd ay dhul badan gaari lahayd ay baahi lahayd maanta miyirka ha lagu soo celiyo ha la yiraahdo raashi xisxaaqo guryihiina ku noqda guri nin kale Ingiriis idinma siin karo Ingiriis idinma dhalin ma idaan dhalin idinma qabin ilaahay dukule dhaxalkiisa sabab aad ku yeelataan ma ay jirto marka guryihiina ku noqda hadday guryahooda ku noqon waayaanna annagu kuwa iyaga uga tegi mayno waan gartay garaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kale doodeen inaan sii wadnaan doonaya laakiin maadaama salaadii maqrib ay kuu joogto ma doonayno inaan kugu sii hadalno ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 faybar keebalkaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba